ardididayo وقال الدايو دربا دبو صبحي إركو وقال الدايو دربا دبو صبحي ودع الكهيسو haddaba daawadayaal koorinteynan u gudagelin xushmadda iyo qiimaha uu soo kordhiyo qoyska cusub ee bulshada Soomaalida ee raacatada ha ku soo biira bal horta inuu sawir guud ka qaadano qaabka uu ku bilaabmo dhismaha qoyska ku soo biiraya Cali Maxamuud Caateeye oo loo yaqaano Carafe oo ka mid ah bulshada xoolo dhaqatada ee deegaanka ku ah degmada Xudun ayaan weydiiyey bal inuu si guud inoogu sharaxo bilowga aasaaska qoyska miyiga Axmedow de horta sida runtii dhaqanku aad wax aad iyo aad u wacan weeyo dhaqankii hore ee miyigu een hadeerra gabaabsi buu sii yahay een in la nooleeyo oo laga hadlaana waa wax lagama maarmaana sida runtii ana maxamed een wax fiican oo badan uu kama tagin wiilka iyo gabadhu marka ay iskuursadaan marka hore iyaga sarkooda oo sheekaysta marka ay sheekaystaana waalidiintood bay u sheegaan marka wiil Soomaaliyeed uu qaan gaadho gabar Soomaaliyeedna ay qaan gaadho oo nolosha aan ka hadlanaa ay tahay nolosha saldhigga ah ee miyiga waxa weeye wiilku wuxuu noqdaa doob wuxuu bilaabaa shukaansi iyo sheeko gabar bay sarkaan way heshiiyaan marka ay heshiiyaan ay guurka heshiiyaan wixii ka dambeeya noloshooda waxaa jihaynaya xeer Soomaaliyeed oo dhaqana matalan muxuu yahay farta ay ku heshiiyeen ayuu xeer kala san qaadaya wax walina waxay ku wanaagsan yihiin in xeer iyo waddo iyo dastuur la raacsiiyo haddii kale noloshu waxay yeelanaysaa bayd bayd iyo arrin kastoo la qabanayaa in haddaad meel ku socoto inaad waddo ay leedahay u marto iyo inaad qiyaas kaga socoto marba geed kubada burka wareegto waxa hawl yar oo toobiyeysan inaad waddo la yaqaan aad u marto haddaba daawadayaal marka la gaaro xilliga ballanta oo inta badan lagu soo beego xilli barwaaqo ah oo xooluhu markaasi ay xasiloon yihiin waraab iyo dhaambiyood midkoodna uusan markaasi jirin qoysaskuna isugu soo dhowaadaan deegaan raxmaadka rabbi uu si fiican u maasheeyey aqallada iyo ooda xooluhuna dhinaca isku hayaan waxaa loo diyaar garoobaa madashii kulanka ee labada dhinac ee xidhiidhnimada cusub ee dhexmarayso waxaana markaasi ku xiga dhismaha qoyska cusub iyo farxadda arooska mar labaad Cali Maxamuud Caateeye hayno eego labada reer marka la iswargeliyo oo reerka wiilka dhalay reerka liyada ardaa dhig wax la yiraahdo baa la isugu yimaadaa ardaa baa reerku uu sameeyaa ardaaga meel guriga ka go'an baa laga sameeyaa waxaa lagu sameeyaa udbo iyo dhigo iyo raro wax la yiraahdo oo raro jidic la yiraahdo sida kibdaha oo kale awsaska qurux badan oo todoba waxan halkaa marka la yimaado xoolaha halkaa lagu qalqalaa gabadha aabaheed iyo wiilka aabaheed labadoodii family baa yimaado oo labadii ilmaadeerooda dabadeed halkaasaa gabadha iyo wiilka la isugu weydiiyaa halkaasaa la isku siiyaa wadaadka degmada degmo walba wadaad baa jooga oo dhulku ma wala culimo la aan jirin degmada wadaadka jooga baa loo yeeraa halkaasaa meherku ka dhaca marka uu meher ku dhacona waxaa la bixiyaa sooryo wax la yiraahdo baa la bixiyaa oo lacaga
oo marka mar kasta de in noqoto laakiin dhaqanka dadku isku dhawdhow yahay oo lacag marka fiican oo de gole la dhigi kara ah baa la bixiya isla marka lacagta suuriyada aan la bixiyo arooskii baa marka halka laga qalqaaliya marka arooska halka laga dhiso arooska sidoo uu maxamed u sheegay arooska maxalli baa loo ballamaa inta badan waxay ku soo beegaan xilliyada barwaaqada ee reer miyigu uu nasiimada ku jiro baan filayaa arooska waxaa lagu beegaa sida runtii ah dee waxa la yiri wiilka matalan hal wiil boqolkii hal wiil baa goor diraaca oo xilli xuna la baxa kaana waa ka soomaalidu ay kaga mahmahdaa war guurkaaga awr dhaanana allah ka dhige wuxuun baa lagu beegaaye ma garan weydi naqa ku beeg naqa marka arooska sida badan lagu beega dabadeedna halkaasaa aqalkii sidii uu maxamed uu sheegay degmada aqalka dhallinyaradu reer hebel iyo xaasidnimo iyo waxaa toona ma lehe ee degmada marka naqa halkaa taalla oo oolaha deegaanka ah oo marka xilliyada naqa dadku degmooyinku waa la ysku soo hayaamaa oo waa laysu yimaadaa degmada dhallinyarada halkaa ka kooban baa gabdhuhuna wixii guriyo oo ama sida askogalka oo kale iyo weelka oo kale iyo kashkaaska guriga ay dhigaan oo kale iyo bay sameeyaan ragguna tiirarka baa lasoo gooyaa guryaha aqalka laga soo ururiyaa sida dhigaha kabdaha aloolka maxamed jaacmahad oo ka mid ah dhallinyarada ee soomaalida ayaa isaga laf ahaantiisu u bal qadar ka eegaya qaabka guriga cusub iyo aqalka miyiga loo dhiso weli arrinta waxaa hogaaminaya xeerkii dhaqanka sidee loo dhisaya arooskii ma ninkiibaa intuu ordo halkan ordaya oo aqal soo qaadanaya oo qoriba soo iibsanaya maya saa maaha waxa weeye wiilkii gabadhii waa loo dhisaya waxaa u dhisaya bulshada ah uu ka midka yahay ee deegaankaasi waayeelku hawsha qayb bay leeyihiin dhallinyaradu qayb bay leedahay dumarku qayb bay leeyihiin maxay noqonaysaa waa la kacayaa dhallinyaradaa kacaysa alaabtan lagu dhisaya arooska hararada kabdaha loolka dhigaha aloollada iyo wixii la mid a waxaa keenaya dhallinyarada bulshada ee wiilashiiyo gabdhaha oo waxay ka soo ururinayaan degmada halkaa taalla wixii tiir iyo alaab kale ee loo baahanyahayna waa la soo goynayaa dhallinyaradaasaa dhisaysa isagu hawsha waxba kuma aan ku noqdo guriga guryuhu loo dhisayo arooska loo dhisayo la gagaamayo waxaan umaynaya inay magacyo kale leeyihiin oo kale waaweyn yihiin oo kale yariir yihiin intee qaab ama intee nooc baa loo dhisay imise nooc oo guri arooseeda marka rimiyigu arosanayan baa la dhisaa laba daryaala waxaan maqlaa guri laba daryaalaa la dhisay laba aqal baa la dhisaa labadaa aqal aqal waxaa la yidhaahdaa sambus aqalna waxaa la yidhaahdaa gambisi gambisahan guryaha ee la dhiso ee daaraha ah reer baadiyaha laga soo xigta gurina sambus baa la yidhahdaa laba qaab bay markaa u kala leeyihiinoo way kala lool badan yihiin saariga oo kale way kala saari badan yihiin laakiin labadu waxay ku kala way kala qurux badan yihiin oo guriga la yidhaahdo gambiska la yidhaahdo baa qurux badan labadaa nooc baa markaa loo aloolka waxaa laga sameeyaa laba shay baa laga sameeyaa marka u horreysa waxaa la soo goynayaa geed duur la yidhaahdo baa la soo gooyaa duurka waa la qolfanyatiraya markaa la qolfanyatiro waxaa loo samaynayaa suuf baa la samaynayaa suufka waxaa lasii sameeyaa mudda isaga lasii sameeyaa oo isagoo duubashooyina baa awraha ay ku raran yihiin muddo jiilaalkii oo dhan baa la samaynayaa gabadhu markaa adhiga la joogto ama hooyadu ay la joogto bay xadhigga suufkaa samaynaysaa xilliga naqaa ee ay degto bay geed hadhacle la imanaysaa oo darisa sida geedkan aynu maanta joogno oo kale kabacdi waxay u imanaya gabadheeda iyo islaanta ama labadeeda gabdhood baa bilaabaya loolkaasaa la tuurkaasaasaa dheega laysugu qabanayaa midiba qofba af buu ka gelayaa sidaasaa lagu sameeyaa waa duurkaa buurta laga soo gooyo xagrin oo kale ama buur canad oo kale iyo suufkaa jiilaalkii lasii sameeyey baa lagu sameeyaa haddaba munaasabadda arooska allabari xoolo la qalo oo markaasi duco culimmada iyo waayeelku ku duceeyaan qoyska cusub waxaa dhinac socda
tamashaad iyo ciyaar dhaqameed dhalinta rag iyo dumar bale ay markaas sidoo weyn u xiiseeya ciyaar dhaqameedku ay markaas ka jacsiyaan dawada qoyska cusub iyo labanaha soo korreymaha oo kaliya in inta la suhooyo loo damaashado gurigana loo yagleelo markaasii la iskaga tago maxamed jaamac maxad ayaa eegaya qaabka loo dhaqaaleeyo reerka cusub ee bulshada ku soo biiray waxa weeye aqalkii la dhisanayay waxaa jira wax la yiraahdo dhibaad saddexda waajib leh waalidiinta baa hooyadii baa waajib leh aqalkaasi wuxuu ka imanayaa saddexdii gabadha dhashay iyo hooyadii isaga dhashay ayaa isaga haysata dhaqan ahaan reseef wiilashii gabdhaha wixii lagu dhisi lahaa waa la sii tabcaa waa la sii shaqeeyaa aqalkaasoo laysu keenay baa loo dhisayaa halkaasaa gabadhii la dhisay lagu mulki siinayaa aqalkaa markaasaa iyadana xilkeedii u fuulayaa oo xeerka dhaqanku xilkii farayaa wiilkiina siduu reerkan u kafaalo qaadan lahaa ee waxay dhaqan lahaayeen iyo waxay naafacsan lahaayeen isagana mas-uuliyaddaasaa fuulasa oo xaguu ka keenayaa wiilkiina wixii ay dhaqan lahaayeen xoolay u baahan yihiin waxay maalaan waxay rartaan waxay dhaqdaan iyadana maxaan maxoog baa miyuu soo dhacayaa miyuu soo iibinayaa maya iyaduna iyaduna xeerka dhaqanka soomaaliyeed baa jahaynaya hadda waa marka u horreysa hadhow tacab waa laga rabaa laakiin wiilkaasi ma gurguusado isagoo neef lahayn gabadhii waa taasoo aqalkii waxaan nihi waxay ka timi hooyadii iyo hooyadeed labadii hooyo ama saddexdii iyo hooyadii wiilkiina hantidii waxaa jira wax la yidhahdo kaalo iyo wax la yidhaahdo kaalo iyo wax la yidhaahdo gaafo maxay kala yihiin kaalo iyo gaafo waxaa la yidhaahdaa xoolaha wiilku ama eeddadii ama walaashii oo ka weynoo guri lahayd ama adeerkii ama abtigii qoysaska noocaasa xoolaha ay siinayaan waxaa la yidhahdaa gaafo tulud iyo wixii ka badan weeye ama waa hal geela ama waa toban adhiya waxaa jirta waxa inaa la yidhahdo kaalo oo kaaladu yaa iyuu ku leeyahay dad guryaha ay siman yihiin ilmaadeeradii iyo bulshada ehelka iyo qaraabada iyo degmada halkaa taallana waxaa la yidhaahdaa kaalaa la yidhaahdaayo ninkaa guursaday baa lahoo waxa weeye waa minaaf adhiya waa minaaf adhiya dabadeedna gaafada iyo kaaladaasoo laysu keenay xeer uu oodanayaa xeradaasa laga buuxinayaa wixii ka dambeeya inuu dhaqo ilaaliyo tarmiyo isaguna maalintaa kadib uu gaafadii iyo kaaladiiba bixiyo iyo wixii diini ku waajibisay ee sako iyo xaq lagu leeyahay markaasuu mas-uuliyadda qaadanayaa waxaa jirta hanti xoolaad oo labada dhinac ee wiilka iyo gabadhu ay markaasi isdhaafsadaan loona yaqaano yarad iyo yabadh maxamed jaamac ayaa eegaya sida qoyska soo kordhay ay markaasi labada dhinac isugu dhaqaalaystaan horta labada reer markay xididaan oo qoys isku noola bay noqonayaan xooluhuna dhinacan reerka gabadha guursadeena way ka tagaan dhinaca gabadhana way ka yimaadaan dhinaca wiilkana way ka tagaan labadaba waxaana la kala yidhaahdaa wixii dhinaca wiilka ka taga waxaa la yidhaahdaa yarad wixii dhinaca gabadha ka yimaadana waxaa la yidhahdaa yabadh yarad iyo yabadh labadaa magac bay kala leeyihiin yabadhkaasi markaa wuu fara badanayaa aqal buu yeelanayaa wuxuu yeelanayaa xeedhyo iyo cunno iyo muqmad iyo wax la mid a wuxuu yeelanayaa xoolo nool oo geel iyo ari iyo wax walba leh dhibaaduna xagga gelisaa waxayna bilaabantaaba marka yaradka la kala qaadanayo tusaalan ku siinaya subaxa reerka yaradkaa loo sooco halkaa marka loo toogee guddoontaanee lagu ducaysto qolada yaradka guddoomatay wax la yidhaahdo baa jira ay celiyaan oo la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa matalan hal ama labo ama saddex ayuu sodonkii soo soocayaa wuxuu ku soo celinayaa xeradii xoolaha laga soo soocay xoolaha sodonku soo reebay markii yaradkii la guddootay
laga soo reebay xiradooda lagu soo celiyay yar tooran baa la yiraahdaa fartaas uu yar ka bilowdaa asoo ma aragtid markiiba yar baa bilowday jawaabti markiiba waxay noqotay yar tooran labada geel ka la soocay iyo ka xirada lagu celiyay ka la soocayna waa yaradkii oo lagu muuneeyay reerkii ka markiiba sodob soo reebay yar tooran kale yiraahdaana isna waa yar hortii saasoo ka xaynaya gabadhi oo gurka tagtay dhibaad loo soo rareeyay ku xigaysa xilli waxaa ismaga ama reerkan xukumaadeen xoolo gabadhi gurigoodii tagtay oo iyana loo soo xoolo gooyay ah loo soo xoolo gooyay waxaasoo dhan dhinaca ka imanaya waa yabad wixii kale sodonka mar kale soo noqday saasoo kale ama hanti u baahday ama arrin kale u baahday ama reerkaba arrimo kale ugu yimi wixii dambe lagu sii safraa waa nooc milal yaradun waxa ay xisa gelisay arrinta dhibaada gabadhu markay reerkoodii aado gurigoodii ka tagto xoolo kaliya waxaan filayaa in agab kale oo lasoo siiyaa oo agabka ay reer miyigu guryaha ku dhistaan haddii caws ahaan tahay haday hararo tahay waxyaabahaasiba ku jir maxaa kaloo la socda aan xoolo ka hayn oo dhibaad loosoo siiya gabadhi dhibaada waxaaba ugu horreeya marka dhibaadu waa qayb ka mida yabarkii laakiin waxay gaar u tahay dhibaad matalan lama soo siinayo dhibaada gabdhaha la siiyaa gabadh gurigoodii kusoo noqotay inta badanna waxyaalaha ugu muunaysan waxa weye wixii ay gurigeeda ku qurxin lahayd intaa badan dhibaada la bixiyaa waa wax anfaca gabadha iyo ninkeeda iyo caruurteeda oo gurigeeda gudaheeda wax gala weeye waxyaalaha marka dhibaad la soo qaado markiiba la xusanaya waxaa ka mid ah aqal qurux badan oo cusub sida kabdo hararo aloolo waxaasoo awr lagu soo raro aqal cusuba waa dhibaad waxaa lasoo saaraa joogag muqmado iyo waxaasa marka magaca guud waa yabad ka soo noqday reerkaa waana farac ka mid ahoo waa dhibaad ma haddii dhibaad la yidhaahdana dhibaaddu waa wax gabadhii lasoo siiyey waxa gabadha lasoo siiyaana inta badan wixii aan xoolaha nool ka ahayn waa wax gurigeeda gudihiisa qurxintiisii ninkeeda caruurteeda intaa ku kooban weeye xidhiirka qoyska miyigu waxa uu leeyahay xidido asaas u ah oo ka kala imaanaya labada qoys ee xidhiidhnimadu dhex martay sodohda iyo sodonka oo ah waalidka labada dhinac ee qoyska cusub ee wiilka iyo gabadhu waxa ay leeyihiin ixtiraam iyo tixgelin gaara sodohda iyo sodonka iyo seediga iyo dimashadu wuxuuba waa muxtarimiin ixtiraamkooda iyo karaamayntooda iyo weynantoodana way kala sarsaraysaa sodohdu waa qofka ugu muxtarimsan marka laga eego dhinaca gabadhu ka soo jeedo sodonkuna waa ku xigaawo seediga iyo dimaashida iyo ehliyadda kale iyo qaybkuna waadeyan waa family dee in la sarfo mudan oo lasoo dhaweeyo laakiin darajooyin kala gaar ay leeyihiin marka la damco in wax la taro ama mid ka mid uu guriga yimaado sida loo sooriyeynayo iyo sida loo haynayo iyo sida loo ambabixinayo waa arrimo kala qiimaysan oo matalan marka seedigaa uu yimaado guriga uu ninka soomaaliga ah wiil seedigiisii uu gurigiisa yimaado iyo marka ay sodohdii timaado waxa weeye maaha isku qiimo maaha wayna kala qiimo duwan yihiin waxaa jirta waxaad ii sheegtay inay sodohdu tahay ta ugu xilka weyle marka laga hadlayo xididka oo ay tahay lamarwanka marka sodohdu ay gurigii gabadheeda ay timaado gabadheeda lagu qabay qaabkee baa loo qaabilaa loo soo dhaweeyaa mase jirtaa xoolo iyo wax hadyad loogu talagalay oo sodohda lagu dara ha axmed way jiraan horta sodohdu inta badan maadaama ay qof muxtariba tahay aadna xusho badan tahay iyada lafteeda guriga maba tagto horta iyadoo maran ugu yaraan markay guriga tegayso waxay sidaa oo markay ugu fudud tahay ee aan markaa dhibaad weyn ku talagali jirin laakiin booqashada guriga muxuun bay iska soo horraysiisaa joog hilibana ha ahaadee ama subagahe isla markaa ay noqonaysana waxa ay la noqoto waxaa ugu yar wax la yidhaahdo dhabarjab dhabarjab maxaa looga jeedaa dhabarjab baa la yidhaahdaa wixii islaantaasi guriga ay kala noqoto horta magaca dhabarjab baa la yidhaahdaa wuuna kala darajo sarreeyaado waxay ku salaysan tahay nooca booqashada ee sodohda ku timi marka iyagu way fara badan tahay marba islaantu ay leedahay xoolo oo qaalin oo kale la guddoonsiinayaa marba hadyado kale dee la siinayaa aday oo kale la siinayaa laakiin marka islaantu saa booqashada ku timaado noqotiga wax la noqoto dhabarjab baa la yidhaahdaa oo dhabarjabkaasad garanayso inuu ka yimi in islaantu u xambaarsanayd markii ay timi
waa tahay daawadayaal qoyska cusub ee lamaanaha ee ku soo biiray bulshada raacatada ee Soomaaliyeed halkaasii ayuu ka noqdaa qayb ka mid ah bulshooyinka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan miyiga waxana uu soo kordhaa oo ku soo kordhiya ador muuqda